kulan waxaan wanaagsan daawadayaal meel weliba aad joogtaana ku soo dhawaada halkan iyo aad kala socotaan wararkii u dambeeyay dagaalada ka socda waddanka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Xamarada iyo xaaladihii u dambeeyay. Qodobada aynu wararka ku soo qaadan doono, diiradda aynu ku saari doono waxaa ka mid ah xaaladihii u dambeeyay dagaalada ka kala socda afarta jihe ee waddanka Itoobiya. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa ergeyga ee loo soo diray in uu dhexdhexaadiyo dagaalada halkaasi ka socda oo ku sugan magaalada Addis Ababa, si uu xal ugu keeno dagaalada halkaasi ka soconay. Axmaradu waxay bilowday abaabul ciidan, kaasoo ay ugu magac dareen in ay dhulkooda ka xoreeyaan ciidamada Tigreega. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dagaalada iyaguna ka socda dhankaas iyo deegaanka Canfarta, oo iyaduna halkaasi ku kala qaybsan yihiin Canfartu kuwa aaminsan kooxaha TPLF iyo kuwa kale oo taabacsan xukuumadda Addis Ababa ka arrimsa, oo iyaguna halkaasi ku wada dagaalamaya. Aynu halkani ku faahfaahin doonaa xaaladihii u dambeeyay dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya. Kusoo dhawaada saaxiibayaal, jarnaalka oo subscribe inoo sar lagnay inoo sar asxaabtaadana la sii wadaag. Haddii aynu ku bilowno guud ahaan dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Xamarada, waxaynu ogeyn in dagaalo xoogan ay ka socdeen dhankaas iyo magaalada Gondar, oo ay ahayd duuleedkeeda in dagaalo xoogan uu ku dhexmaray ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale ciidamadani TPLF. waxaa la soo sheegayaa dagaaladii u dambeeyay ee halkaasi ku dhexmaray in ay TPLF ay ciidamo aada u tiro badan ay halkaasi ku qabqabatay, sidoo kalena ciidamo badan oo ciidamada militariga Itoobiya ka mid ahna ay isa soo dhiibeen. waxaa la soo sheegayaa in halkaasi ay si cad gebi ahaanba gobolka Xamarada qaybihiisa u badan iyo magaalooyin istaraatiiji ah ay haatanba ka arriminayaan kooxaha TPLF. ciidamada militariga Itoobiya ayaa u muuqda kuwo marba marka ka dambeysa isaga sii huleelaya goobaha ay dagaaladu ka socdaan, halka dhinaca kale ee TPLF ay iyaguna ciidamo hor leh kusoo daabulayso furimaha hore ee dagaalka. balse waxaa muuqata in TPLF ay gebi ahaanba haatanba ay usoo jihaysatay in dhankaas iyo magaalooyin hor leh oo haatanba u haray gobolka Axmaaradu ay ugu horeysaan magaalada Bahri Dahar iyo sidoo kale Gondar, ay iyaguba gebi ahaanba ay fooda soo saari doonaan si ayna ula wareegaan dagaalo halkaasina ay ka bilaabani doonaan, sida ay iyaguba ay u muuqato ayna sheegayaan in halkaasi ay dagaalada ka socda ay ku dhow yihiin in ay gebi ahaanba gobolka Axmaaradu ay isaga cararayaan ciidamada militariga Itoobiya, halka ay kusoo fidayaan ciidamada TPLF. waxaynu ognahay in magaalada Dhiseya haatanba ay gebi ahaanba gacanta ugu jirto ciidamada TPLF, sidoo kalena ay dagaalo hor lehna ay weli ay waddo. walow la soo sheegay in ciidamada militariga Itoobiya ay iyaguna dhankooda ay dadaallo ay ka wadaan oo ay kula dagaalamayaan kooxaha TPLF. dabcani waxaynu ognahay in TPLF ay tahay kuwa ugu gacan sareeya dagaaladii u dambeeyay, sidoo kalena xaalad degdeg ah in lagu soo rido waddanka Itoobiya ay iyadu ka dambeysay, maadaama looga cabsi qabay in gebi ahaanba ay cagta soo saaraan dhankaas iyo magaalada Addis Ababa oo ayna usoo jihaystaan. TPLF waxay garbaha waaweyn ay ka helaysaa jabhada xoreynta Oromiya oo iyaduna dhankeeda ka dagaalamaysa. waxaa la soo sheegayaa maalinimadii u dambeysay ee shalay ahayd ilaa iyo xalay 24 saacadood ku dambeeyay in ay duuleedka Addis Ababa ay ka dagaalamayaan kooxda jabhada Oromiya, ay iyaguna ay halkaasi ay ciidamo aada u tiro badan oo ka mid ah ciidamada militariga Itoobiya ay iyaguba la wareegeen, oo halkaasina qaarkoodna ay soo dhiibeen. dabcan dagaalaha aada u xoogan ayaa afarta dhinac ka kala socdo. waxaynu ognahay in dhanka deegaanka Canfarta iyaguna dagaalo xoogan ay ka socdaan, kuwaasi oo qaarkood kala jaban oo dhanka qaarna TPLF la saftay, halka dhinaca kalena ay iyaguna ay la safteen militariga Itoobiya. waxaa lala soo sheegayaa in kooxaha TPLF iyo sidoo kale maleeshiyaadka Canfarta ee la saftay ay iyaguna ay gebi ahaanba ay haatanba ay usoo gudbayaan deegaano hor leh in ay ka qabsadaan dagaalo xoogan ayaa iyaguna aagga deegaanka Canfartuna aada uga socdo, waxaana aada loo cabsi qabaa in ay gebi ahaanba ay la wareegaan waddada tareenka ee isku xirta Jabuuti iyo Itoobiya. waxaa la soo sheegayaa ciidamada militariga Itoobiya inay iyaguba ay haatanba doonayaan si adagna ay u difaacayaan waddadaasi, maadaama ay tahay waddadaasi muddo istaraatiiji ah oo isku xirta labadan waddan.
dabcani dagaalada halkaasi ka soconaya TPLF iyo xoogani halkaasi ka wada dagaalamaya. Waxaa la soo sheegay in dagaaladii ugu adkaa uu halkaasi ku dhex maray, sidoo kalena ay TPLF iyo sidoo kale ciidamada militariga Ethiopia ay furimaha hore ee dagaalka ay isu horjoogaan. Difaacyo aad u waaweyn ayay TPLF ka qodatay qaybo ku dhowdhow ee wadada isku xirta tareenka, sidoo kalena waxaa laga cabsi qabaa wadooyinka isku xira magaalada Wollo iyo sidoo kale deegaanka Canfarta inay haatanba gebi ahaanba u dhow yihiin in ay la wareegaan, halka ciidamada militariga Ethiopia ay iyagu guud ahaanba inta oo badan xoogooda ay ku bixinayaan sidii ay uga difaaci lahaayeen wadada isku xirta tareenka ee Jibuuti iyo sidoo kale Ethiopia. Dagaal culus ayaa deegaanka Canfarta dhankeeda ka soconaya, halka dhinaca kale ee gobolka Axmaaraduna ay iyaguna dagaalo culus ku socdaan, walow aynu horey usoo sheegnay in Axmaaradu ay abaabulayso ciidamo aad u tiro badan, kaasoo ay ugu magac dareen in ay gobolkooda ka xoreeyaan Tigreega oo haatanba gebi ahaanba magaalooyin istaraatiiji ah ka haysta iyagu. Waxaana la arkayay magaalada Gondar oo abaabul aad u weyn oo ka bilowday, waxaana la arkayay gaadiid aad u xamuul ah oo ciidamo aad u tiro badan oo u badan yihiin dhalinyaro, kuwaasoo oo ku qaylinaya in ay gebi ahaanba gobolkooda ka xoreeyaan ciidamada militariga aan ilaahda ciidamada Tigreega. Sidoo kalena abaabulkaasi waxaa ka qayb qaadanaya iyo shacabka cinta ayaa ah siyaasiyiin oo ugu horeeyaan kuwa deegaanka Gondar oo halkaasi ku sugan. Waxaana la soo sheegayaa in gebi ahaanba halkaasi ciidamo aad u tiro badan ay haatanba hubka qaadanayaan kuwaas ku soo horjeeda TPLF oo iyaguna dagaalo xoogan in ay la galaan rabaan. Afarta jihad dabcan dagaalo ayaa ka socda dhanka OLA jabhada xoreynta Oromia, iyaguna waxaa la soo sheegayaa in ay ka dagaalamayaan duuleedka magaalada Addis Ababa, kuwaasoo oo gebi ahaanba ciidamada militariga Ethiopia ay halkaas kula dagaalamaya oo sheegtay in ay qaar fara badan ay ciidamadaas isoo dhiibeen, halka kuwa kalena ay saraakiishooda ay gacanta ay ku dhigeen. Waxaana la arkayay in halkaasi ay dagaalo xoogan ay ka socdaan, halka dhinaca kale ee ciidamada militariga Ethiopia ee duuleedka jooga ay aad u difaacayaan. Ergeyga u qaabilsan in uu xaliyo arrimahani dagaalada ka socda oo Mareykanka kasoo degay ayaa la filayaa in uu Abiy Axmed ku amro, sidoo kalena uu sheego in gebi ahaanba uu soo afjiro dagaaladani. Waxaa la soo sheegayaa in xal waara uu keeni doono dagaalada halkaasi ka socda, sidoo kalena miiska wada hadalka ay u yimaadaan kooxahani halkaasi kuwada dagaalamaya. Abiy Axmed dabcani horey waxaanu ogeyn in beesha caalamku ay ugu amreen in gebi ahaanba uu soo afjiro dagaaladani, maadaama uu xukuumad cusub uu soo abaabuloy una keenay xukuumad cusub uu soo magacaabaan iraaday, sidoo kalena halkaasi weyn laga filayay, balse waxaa dhacday in halkani uu dib usii bilowdo dagaaladii ay si xoogan ay usii bilowdaan, balse ay gergan ayaa laga sugayaa in uu dagaaladani xal u keeno, maadaama uu haatanba la kulmay madaxa midowga Afrika, kuwaaso oo shir kula leh dhankaas iyo magaalada Addis Ababa. Maalimaha soo socda waxaa la filayaa in wax war weyn ay kasoo baxaan shirarka halkaasi ay ku leeyihiin madaxda ay hogaaminayo ergegan ka socda Mareykanka. Waa tahay saaxiibayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabayneynaa war waxaynu idinkaga haynin dhankaasi waddanka Ethiopia iyo xaaladihii u dambeeyey. Intaan warkan war lamid ah aan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.